بسم الله الرحمن الرحيم كورانتي وناكسن او واني دي لهان داد كان داوانا يو ميل كستو عد جوكتان كنا سو دوادا ورك يونيفرسال احلغان ودين كغي مانا يستودي سكو يهلا مقالة دا لندن انا وطر وايانا واني دي لسو عسينا يا اقوضا بادا وراركا او دورونا وحا كاميدا gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkadda dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baladweyne ayaa sheegay in la sameyn doono guddi wax ka qaban doona xalinta dagaalada ka jira deegaanka Depow. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka bilaabay magaalada Jowhar olol nadaafadeed oo ay ugu magac dareen bilow soo celinta magaalada Jowhar. Kulan looga hadlayaa sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Odayaal wax garad ku sugan magaalada Ciirigaabo ayaa kulan ay ku yeesheen halkaas ay waxay ku taageereen go'aankii golaha guurtida ay muddo korinta ugu sameeyeen xukuumadda Soomaaliland. Intaasi daawadeed waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fidsan. Kulan looga hadlayay sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid lagu adkeynayay midnimada beelaha Banaadiriga ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, waxgarad, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa sidoo kale looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha maamul uu yeesho gobolka Banaadir iyo sidii loola kulmi lahaa beelaha kale ee dega gobolka Banaadir. Gabagabadii ayaa waxaa la magacaabay saddex guddi, kuwaasi oo ka shaqayn doona dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxaana kulankan ay maanta yeesheen beelaha Banaadiriga uu noqonayaa kii ugu horreeyay maadaama ay ka qayb galeen inta badan mas-uuliyiinta beelahaasi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta Banaadir inay mid tahay oo aanta faraaruq dhexdooda oolin, inay ku midoobeen, inay u soo jeestaan si ay ugu fikiri lahayn ayatiinkooda ee gobolka Banaadir. Banaadir waxay ku midoobeen maamul sameynta State Banaadir. Shirkan wixii ka soo baxay waxa ka mid ah kow guddi arrimaha siyaasadda in lagu dhiso, guddi arrimaha bulshada in lagu dhiso, guddi arrimaha dhaqaalaha in lagu dhiso. Waxaan ayaan hore ka dhawaajinay in guddigii doorashooyinka qaranka eesan Banaadir ku jirin weli waa soo taagannahay, mana ka aamuseenno, waana soo taagnaanaynaa ilaa aan iska dhex aragno. Waxaan aannaa dowladdeena Soomaaliyeed oo madaxweynaha Dr. Xasan Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxda u yahay, ra'iisul wasaarana ka yahay Dr. Cumar Cabdirashiisha Ali Sharmaarka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xogeenadeysi, waxaan aad iyo aad u dhaliilsannahay guddigii doraad la magacaabay. Haddii aan Ilaahay laga cabsanaayo, maanta qumudun ma jirto meesha la joogo gobolkii Banaadir. Qarankii Soomaaliyeed oo juhdigii badanaa loo soo galay dadkii abaabulay xisbigii u horeeyey oo ku maamuleen, odayaashii Soomaaliyeed oo markaas Banaadiriga ka joogay halkankay soo galeen madaxtooyada dhexdeeda ay suran yihiin, kama aana daalin. Laakiin waxaan arkaynaa dowlad kasta oo dalka ka dhalato inay dadka Banaadir madaxa ku tumayso. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baladweyne Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaal ayaa sheegay in la sameyn doono guddi wax ka qaban doona xalinta dagaalada ka jira deegaanka Depow. Maxamed Cusmaan Makaran ayaa warkaasi ka soo diray Baladweyne. Shirkan dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa intii uu socday waxaa la isku afgartay qodobo badan oo ay ugu horeyso dib u heshiisiinta iyo nabad ka dhalinta guud ahaanba gobolka. Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Baladweyne, ayaa ku dhawaaqay in la sameynayo guddi wax ka qaban doono xalinta dagaalada ka taagan deegaanka Depow ee gobolka Hiiraan.
waxaan u sheegayaa shirweynaha iyo dhammaan ummadda reer Iiraan, beelaha halkan jooga ee reer Iiraan ee nabadda jecel ee ka heshiiyey wixii dhibaato ah oo dhexdooda yimay inay guddi bixiyaan. Guddigaas oo labada beelood oo dhibtu ka dhex taagan tahay ay xal u raadiyaan, nabad ugu baaqaan. Beesha hadda yacni joogta oo beelaha heshiiska galay ka mid ah waxay soo gudbisay inay diyaar u yihiin in ummadda muslimiinta ee reer Iiraan ay kala dhex galaan labada beelood. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka qaybgalaya shirka dib heshiisiinta ee ka soconaya beledweyne ayaa soo dhaweeyey in qof waliba oo Soomaaliyeed ay nabad qaadato, waxaana odayaasha halkaasi ka hadlay ay sheegeen in dhinacooda ay nabaddu qaateen. Waxaan leenahay ummadda Islaamka oo reer Iiraan ama dowladda Soomaaliya inaan nabad diyaar u nahay, wuxuuna kaleenaan filayna inaynu soo qayb galaan goolyadu, inaguna kutoolaan goolyadu, xaqligeena waynu ku qaataan goolyadu. Nabadaan ilaaminay waa naga dhab. Ku soo dhawaadaan leenahay reer Iiraanow, inta joogtan horaa loogu sheegay, haddana waa u sheegaynaa nabaddaa naga dhaba. Walaalaha ee soo jeediyey inay beesha khilaafka kala dhexaysa ee reer Iiraan ee walaalahood ah inay wada hadlaan ayna wanaag, waxaan rajaynayaa inay ku dhammaateen, ay go-aankaas qaateen, iskuna raaceen. Xildhibaan Abuukaata Daahir Xasan Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne kana qayb qaadanayay shirka dib heshiisiinta iyo ay ka talinta gobolka Hiiraan ee Beledweyne ka socdo ayaa sheegay inta uu shirka socday in laga faa'iiday nabad iyo dib heshiisiin. Mar haddii nabaddii gobashaan loo furay dhammaystirkeedii uu dhow yahay, nabadaa la furay, nabadda lama qaadan, wax shaqaynaya ma ahayn. Alxamdulilah, nabaddii la furay waa la qaatay. Taas waa guul, waa mahad. Maxamed Cusmaan Wakaraan, Universal TV, Beledweyne. Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Ceere Gaabo ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay ku taageereen go'aankii golaha guurtidu ay muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda Soomaaliland. Cabdirasaaq Xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray Ceere Gaabo. Madax dhaqameedka beelaha dega Sanaag Bari iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa shir ay saaka ku qabteen hotel Ugbaad ee magaalada Ceere Gaabo. Waxay taageereen muddo kordhinta golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay jiif caaqilada waayeelka guurtida aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta beelahaasi, waxayna waayeelkani halkaas ka sheegeen inay aad u taageersan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda. Waxay kaloona ka soo horjeesteen wixii dhaawici kara nabadgelyada iyo wadajirka danta guud ee bulshada Soomaaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu taageersannahay kordhinta golaha guurtidu ay gaadhay ee murankii ku soo afjartay, taasaan horta raacsannahay, waanuna taageeraynaa. Nabadgelyada haddana noo ah waa waxaan iska dayno nin walow marka uu yimaado doorashadu ninkaa doonaysid guri. Laakiin waxa weeye xaqdina kuma leeyahay niman ka siyaasiyiinta inay yidhaahaan noo dagaalama. Anigoo ah uqaasha Ceer Gaabo ka mid ah, taageeraynaa mustanbeedka oo ah muddo kordhinta ay guurtidu u sameeyeen xukuumadda hadda jirta. Go-aankii golaha guurtidu ay soo saartay waanu inaan taageerno. Sharciga waxaa loo sameeyey oo golayaasha loo sameeyey guurti iyo baarlamaan iyo golo fulineed intaba loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey inaan la oran kaadidaydaan soo cabbay. Marka waxaan leenahay haddii taa laga boodo oo la raaci waayo go-aanka guurtidu, waxay u muuqanaysaa inay tahay kaadidaydaan soo cabbay. Waxaan taageeraynaa si xushmad iyo qadarin iyo maamuus leh, waxaan u taageeraynaa go'aamadii ay golaha guurtidu ay gaadheen oo muddo kordhin ugu sameeyeen baarlamaanka iyo fulinta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa go-aankii guurtida iyo muddadii ay kordhiyeen. Waxaana leeyahay waa ku yaraysan madaxweynaha golaha guurtidu ay gaadheen oo labada sannadood ay ugu kordhiyeen
حكومتها هدى جرتا سياية ومدحوياها كي هاي حدانو عقاشا نهاي وحان تاقيرينا كوردين تلو كورديي مدادة لبدا سنة أكو دواغين قولها بورسي وحان نكرها سنة هاي وكو تاقير سنة هاي مدحويناها انتا لو كورديي آدي آد بانو نكرها سنة هاي وحانو نلين هاي ارقابو وابيرو نبت قليلا دبا وكترتا وعبد الرزاق حاج أحمد يونيفرسال تي في maamulka gobolka shabeelada dhexe ayaa ka bilaabay magaalada jowhar olole nadaafadeed oo ugu magac dareen bilic soo celinta magaalada jowhar ismaaciil cabdulle ayaa warkaasi ka soo diray jowhar halka shabeelaha dhexe iyo kan degmada jowhar ayaa maanta magaalada waxa ay ka bilaabeen olole nadaafadeed oo ay ugu magac dareen bilic soo celinta magaalada jowhar iyadoo ololahani nadaafadeed uu horey u iclaamiyey gudoomiyaha maamulka gobolka shabeelaha dhexe ee dowladda Soomaaliya Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe xilli uu la hadlayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka shabeelaha dhexe maad celinayaa maamulka degmada Jowhar dadaalka ay sameeyeen muddada ay joogeen dadaalka ay sameeyeen anigu maad celinayna mahadow idin ka gaartaan leeyahay haday tahay fataadii iyo haday tahay abnigii ee haday tahay isdhexgalka bulshada wax weynaad qabateen ma hadoon ka gaartaan leh maamulka degmada Jowhar waxaan rabaa gaar ahaan inaan uga mahadceliyo maanta dadaalka ay muujiyeen oo ah nadaafad iyo bilic soo celinta bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo kaashanayo sida quruxda badan ay uga shaqeeyeen magaalada waxaan leenahay ma hadoon ka gaarto dadaalka la sii wado nadaafadu waa iimaanka nuskiis magaalada hadii aan nadaafada laga shaqeynin caafimaad darana way imaan kartaa bilicda magaaladana wax badan ay u dhimaysaa dadaalkiina si laba jibaara wax badanaa isbeddela xaqiiqda markii laga hadlo saad hawshan u bilowdeen nadaafada hal si wado bilic soo celinta ha socoto aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waan idinkaga mahadcelinaynaa iskaashigiina dadaalkiina maanta 13 maanta ay tahayna insha Allah maalintii nadaafada magaalada Jowhar ay naga doontaa insha Allah hadii la raali ka noqdo ha la dadaalo dadaalkiinana waan idinkaga mahadcelinaynaa isku duubnidiina ballantaynaa waa shaqo aad iyo aad u mahadsantiina salaam gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jowhar Abshir Cado ayaa uga mahadceliyay dhalinyarada sida ay uga shaqeynayaan nadaafadda magaalada Jowhar ee ayaan rabaa inaan maanta u mahadcelisho nadaafadda ay qabteen oo ay ka shaqeeyeen ururada dhalinyarada ururada iskoolleyda haweenka ee degmada qaybaha kala duwan ee aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada qabteen waa ku mahadsantihiin anuguna waxaan rabnaa inaan dadaalno shaqadaas aan si lixaad la anagu qayb qaadano haddaan degmada nahay oo idan la shaqeyno ee waana loo baahan yahay haddaan nadaafadu jeelinin nolol ma jirto nadaafadan in lagu dadaalo la rabaa ardayda iskoolka waxaan rabaa in iskoolkooda ka bilaabaan xaafadda ay ku soo wadaan ururka haweenka waxaan rabaa gurigooda ilaa meesha goobta shaqada ay keenaan maanta wuxuu go'aansaday in uu ka qayb qaato sidii uu hore uga qayb qaadan jiray maalinta nadaafadda deegaanka ama degmada Jowhar oo iska kaashaday inay maanta ay u qabtaan howl markaysa ay u baahan yihiin bulshada gobolka Shabeelada dhexe Ismaaciil Cabdulle Sabriye Universal TV Jowhar munaasabad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay arday dhamaysatay barashada luqadda Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga luqadaha ee Al-Cimray magaalada Muqdisho Cabdicaziz Okay ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho 12 arday oo baratay luqadda Ingiriiska ayaa ka baxday dugsiga luqadaha Al-Cimra ee magaalada Muqdisho waana dafcadii 198 ee ka baxda dugsigaasi munaasabad si heer sare loo soo qabanqaabiyay oo ka qayb galeen qaybaha bulshada waalidiinta macallimiinta iyo ardayda wax ka baratay dugsiga luqadaha Al-Cimra ayaa lagu qabtay halkaasii waxaana shahaadooyinkoodii la gudoonsiiyay 12 arday oo baratay luqadda Ingiriiska oo ka baxday dugsiga luqadaha ee Al-Imra intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay madadaalooyin ay ka mid ahaayeen dhaanto ay soo bandhigeen kooxda Banaadirbaan ee magaalada Muqdisho waalidiinta dhalay ardayda baratay luqadda Ingiriiska ee ka baxday dugsiga Al-Imra ayaa madashaasi ka hadlay waxaa waxaan ka dhigay dadka ma yahay dowlad baahay
sidoo kale waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah gabdhaha baratay luqadda Faransiiska ee wax ka dhigata dugsiga luqadaha Al Imra. maamulaha guud ee dugsiga lagu barto luuqadaha Al Imra Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim British ayaa goobtaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey habsami u socodka waxbarashada iyo ardayda 112 arday ah ee ka baxday dugsigaasi ee baratay luuqadda Ingiriiska. Halkan waxaan ku qabanaa maanta xaflad aan qabanayno waa xaflad qalinjibin ah. Waxaa ku qalinjibinaya dufcadii 198-aad ee ka baxda macadkan Al Imra. Waa fursad weyn ardada markay diploma qaataa badanaa meeshooda isaga hakadaan, luqadaada sii horumarso, wax weynay kuu tahay markaasi inaad ku darsato aqoon kale luqadood baa jirta. Ingiliishka adigaad waxaa ka qaateen midka basiga marka la fiiriyo, laakiin English and literature marka la dhaho suugaanta Ingiriiska marka la fiiriyo waa wax baaxad weyn. Ingiriiska waxaad baranaysaa si alaala sida oo markaasi luqadda ku abuurmi karto. Markaa Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okay, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow iyo xubno kale ayaa booqday xarun ay ku nool yihiin caruur indhoolayaala oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho. Dugsigan oo ay wax ku bartaan caruur aragala oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa booqday xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaana xildhibaanku uu kormeer ku tegay qaybaha uu ka kooban yahay dugsigaasi indhoolayaasha ee Albasir, iyadoona uu si gaargaara ula kulmay. Waxaana ujeedka kormeerkiisu u ahaa dhiirigelin uu muujinayay caruurta aragala, maadaama mas-uuliyiinta dowladda aanay inta badan ilgaara ku eegin xaaladda dadka jilicsan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo waxaan ku dhahaa martida la socotay waxay booqdeen iskuulka qaybihiisa kala duwan sida qolalka jiifafka ardayda ee wiilasha iyo gabdhahaba. Waxay booqdeen fasalada ay caruurtu wax ku bartaan, waxay la sheekaysteen caruurta aragga la ee dugsiga Nolosha Masiir wax ka barata, waxay weydiiyeen qaabka ay wax u bartaan iyo waxyaabaha ay qoraan iyo siday u akhrin karaan, iyo maxaa ku dhaa gabayo badan ayay weydiiyeen. Waxay kaloo la sheekaysteen maamulka dugsiga dhalayaasha Albasir aan aniga ugu horeeyo maamulaha ka ahay. Runtii waxaan la sheergareenay ama aan u bandhignay baahiyooyinka kala duwan ee iskuulka ka jira. Waxyaabaha kale aan sida khaaska ula sheergareenay waxaa ka mid ah in aan ardayda baaritaan indhafiiqis geenay, laba ardayda ka mid ah maxaa ku dhaa aragooda in uu soo hagaagi karo naloo sheega haddii qaliil lagu sameeyo. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa isna ugu dambeyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey. Ma aha markii ugu horreysay oo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow la kulmo caruurta aragala ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cumar Dhalxa ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay dib uga laabato go'aanka ay ku xirtay xawaaladaha Soomaalida. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cumar Dhalxa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada ay qaralaasi ka jiraan ee Koonfur Afrika iyo Yemen. Maxamed Cumar Dhalxa oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa ugu horreyn waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay dib u eegto go'aankii ay ku xirtay xawaaladaha Soomaaliyeed maadaama ay dad badan oo Soomaaliyeed ku tiirsanaayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya oo aan dariska nahay oo ka laabatay inay si khasab ah dib ugu celiso qaxootiga Soomaaliyeed dalka. Runtii taasoo markii hore aan aad u sarugnay, haatanse aan leenahay waad ku mahadsan tihiin, balse aan rajaynayno in xawaaladihii iyagana la xidhay oo aan ka maarmin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ama dibaddiisaba meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan, iyana waxaan sidaas oo kale ka codsanaynaa inay go'aankii ay ku xirtay ay ka laabato oo ay u furto si maaragtay mar waliba xiriirka dadka Soomaaliyeed
iyo dawladda aan dariska nahay ee Kenya inuu ahaado mid ka turjuma wanaag. Dawladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay si degdeg ah dib ugu soo celiso waddanka Soomaaliya dadka Soomaalida ah ee ku xayiran waddanka Yemen. Dawladdu ballanqaadkii ay sameysay ha ka dhabeyso oo dadkaasi degdeg oo in lagu gurmadaa oo laga soo qaadaa jaamacadda Carabtana sida annaga aan ugu bandhignay haddii aan nahay xubnihii ka tirsanaa ee u matalayay baarlamaanka Soomaaliyeed. Ballanqaadkii ay sameeyeen waa inay iyagana kaalintooda ay ka soo baxaan oo ay qayb ka qaataan sidii loo soo daadgurayn lahaa dadka Soomaaliyeed ee haatan ku dhibaataysan. Dawladda Sacuudiya oo iyada horkacaysa dagaalka duqeynta xoogga faraha badan ee sameynaysa, isla haddeertana dad Soomaaliyeed iyada ay ku laysay maaragtay oo gaaraya 40 duulaamada iyada ay ku hayso diyaaradaheedana maaragtay adeegsatay awgii, iyadana waxaan leenahay waa inay qaybta ugu muhiimsan ay qaataan sidii dadka loogu soo daadgurayn lahaa. Axmed Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi. Mid ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ayaa sameysay cilmi baaris ku saabsan dhibaatooyinka loo maro qaadashada kaarka aqoonsiga ay bixiso dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho. Mubaaris lagu sameeyay dhibaatooyinka soo wajahay qaadashada kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigay jaamacadda Indian Ocean. Madashii lagu soo bandhigaya cilmi baaristaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka jaamacadda Badweynta Hindiya, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen waa ardayga cilmi baarista ku sameeyay qaadashada dhibaatooyinka loo marayo National ID kaarka. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ka hadlaya cilmi baaristii uu ku sameeyey caqabadaha loo marayo qaadashada National ID kaarka. 45 ilaa 54 qof oo u dhigmata 107. Markii aan weydiiyey dadka ma ku bixiyaan lacago kala duwan helitaanka National ID-ga, waxaa ii soo baxday 74 in lacago dheeri ah la bixiyo. Markii aan weydiiyey ma dhibba helitaanka National ID-ga, waxaa ii soo baxday 56% in ay aaminsan yihiin inay adag tahay helidda National ID-ga. Markii aan weydiiyo dadka ma u siman yihiin helidda National ID-ga, waxaa ii soo baxday 31% in ay dareemayaan in loo sinneen helidda National ID-ga, halka 45% ay ka gaabsadeen amba ay ka aamuseen. Cilmibaaristeeda marka waxay ku talabixinaysaa in ay dadka ka heli karaan xarumo kala duwan oo ku yaala gobollada dalka. Labo, waa in ay dowladda hirgelisaa xafiisyo badan oo fududeeya National ID-ga. Saddex, waa in ay sameeyaan qolada sharci yaqaanada. Maamulaha jaamacadda Badweynta Hindiya, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay cilmi baarista lagu sameeyey kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed. National ID kaarka laba, nationalna waa jiri karaa, regionalna waa jiri karaa, wadamo wadan kasta si gooni u sameeya, laakiin muhiimadda waxaa waaye gobolka u dhalata inaa ID kaarka qaadatid ama wadanka inaa ka qaadatid. Wadamaba qaar qaataan, qaarna waxay qaataan gobol, qaarna waxay qaataan national, badanaa federaal hadday tahay. Wadamada federaalka waxay u baahan badanyihiin gobol, regionkaasaa u dhalataa ka qaadane. Haddii aa region kale u guurtid wadanki, ma lagu dhahaayo wadanka regionkaas hataa, waa lagu bedela mid kala qaadane. Laakiin waxaa lagugu ogyahay regionkaas ujeedadan waxaa beri haddii doorasho imaato inaa ka qayb qaadatid, kaarkaasaa loo baahan yahay, regionkaasaana ugu qayb qaadanaya deganta. Ma la rabo nin oo Hiiraan lagu ogaa inuu taga shabeelada hoose u dhacodan dhiibanaya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Kulan lagu heshiisiinayo laba beelood oo dagaal ku dhex maray wada degan ah deegaanada gobolka Saraar ayaa lagu qabtay degmadaasi oog ee gobolka Saraar. Yaasiin ayaa warkaasi ka soo diray Ooga.
degmada oogay gobolka saraar ayaa lagu soo gabagabeeyay kulan ballaaran oo lagu soo afjaraayay xiisad colaadeed oo muddo dheer ka aloosnayd deegaanada oog iyo ceegaad waxaana munaasabadii xiisadan colaadeed lagu soo gunaanadaayay ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada oog cuqaal iyo dadweynaha deegaanka oo aan u kala harin waxaana ugu horeyn munaasabaddaas ka hadlay maayarka degmada oog afrikaan cabdisalaan ibraahim oo ku dheeraaday in dadka deegaankaasi nabad ku wada noolaadaan kan waxaan uga mahadcelinayaa odayaasha halkan gogosha nabadda ku soo gabagabeeyey dilkii ka dhacay degmada oog ee labadii nin ka soo jeeday degmada ceegaag dilkaas oo maanta aan muddo dheer la isaga iman oo maanta kusoo gabagaboobay waji nabadgelyo waxaa kaloo kulankaas ka hadlay cuqaasha kasoo jeeda labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay caaqil cali xirsi axmed caaqil aadan jaamac caaqil ismaaciil axmed gaas caaqil cabdi cali abokor oday cabdiriig geesta kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf cuqaal ah oo kasoo jeeda degmada garadag iyo yagoori alxamdulilaahi aladii binicmatihi tatmu asaalixaat وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحا هلكان غبغبي لغو هشيي دلكي كا دعاي قبل كسرار قال هان دغمدا اوغ واي كي هشيين لبدي بيرود او شيخ كورمي حفلات تن وا حفلات نبادات وحا لغو قبتي مغالدا اوغ لبدا بيرود لا شيغي وي ارينتا يدو وا ان بدن وحانو كدن ودنا ان وقتي وقتي اسكو نبادنو ilaahay maanta uu ka dhigay haddeer waxaanu ka soo kacnay fadhigii aanu ku heshiinay waxaanu qiimihii raggii in qiimo aanu waxaanu ka bixinaynaa 300 oo halaad baanu labadiinna ka bixinaynaa 300 oo halaad iyo laba gabdhood inaanu ku bixino 7 bilood inaanu ku bixino magto dhan waxaanu kula heshiinay sida ay sheegeen 300 oo halaad inay ka bixiyaan 2000 oo aasa waa qabannay muddada geelu waa 7 bilood dadka gobolka degan ama deriska wixii wax iskule iyo wixii wax kala galayba inay sidaas oo kale u heshiiyeed weeye haajada laga soo warramay ee ka dhacday eelka la ilaado oogey labada nin heeyaga ku dhiban jireen oo in doore haajadaas la kala maqnaa ayuun ba ilaahay maanta ka dhigay suuragalkii u dambeeyay inaan isugu yimaado heshiis ba halkaa lagu qaatay iyo nabadgelyo wax way dhacaan wixii dhacana qadar kale rabbi baa iska leh ilaahay wuxuu na garansiiyey inaan labadeeda qolaba inaanu ka hesho xafladda waxaan ku marti qaaday nimanka la yahay hayaag oo laba nin oo hore beesha caalamka ka dishay labadiina waa lagu heshiiyey si fiicanna waa lagu heshiiyey beelaha kale ee gobollada ka tirsan inay iska bixiyaan waxa ay isku leeyihiin wari yaasiin baaldaab tv ga caalamiga universal tv magaalada oog shaqa universal warkuna wuxuu kaga imaanaya studio ku yaala magaalada London adalkaasi Burundi waxaa ka socda dagaal u dhaxaya ciidamada taageersan madaxweynaha dalkaasi Burundi iyo kuwa sameeya afgambiga adalkaasi rasaas xoogan iyo qaraxyo ayaa waxa laga maqlayay xarunta hay'adda raadiyaha iyo telefishanka dalkaasi Burundi habeenna madax xalay ila wa madax ciidamada ayaa sheegay in afgambigaasi uu sameeyay madax hore ee sirdoonka dalkaasi in uu fashilmay laakiin madaxweynaha dalkaasi Pierre Nkurunziza ayaan awoodin inuu dib ugu laabto dalkiisa isagoo ka soo laabanayay dalkaasi Tanzania ilaa haddana aan la ogeyn halka uu joogo xasilooni darada ayaa bilaabatay markii madaxweynaha dalkaasi Nkurunziza uu ku dhawaaqay inuu isu soo taagayo xilli saddexaad doorashada dalkaasi kumanaan qof ayaa dibadbax ka sameeyay dalkaasi kadib markii ciidamada ee afgambiga ay ku dhawaaqeen iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu ambaxay dalka Tanzania uu kaga qayb galay shirkaasi ka dhacay madaxa ciidamada dalkaasi General Ibrahim Niyonguba oo isagu taageera madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay inuu isku daygii afgambigii la joojiyay hadalkan ayaa imaanaya kadib markii kulan ay la yeesheen wasiirka Gaashaandhigga qaybaha isku haya dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalamayaan gacan ku haynta xarunta hay'adda raadiyo ee telefishanka dalkaasi hoggaamiyasha ay ka qayb galayaan shirka ka socda Tanzania ayaa cambaareeyay afgambigaasi qalalaasan ayaa sababay in kumanaan qof ay ka cararaan dalkaasi iyagoo u qaxay wadamada dariska ah wararkaatana soo gaareena waxay sheegayaan in dagaal xoogan u dhaxayo taageerayaasha madaxweynaha iyo ciidamada sameeyay afgambiga oo dagaal xoogan uu ku dhaxmarayo idaacadda iyo raadiyaha telefishinka dalkaasi taasoo mid kasta uu doonayo inuu gacanta ku dhigo oo isaga maamulo
intaas ayaan daawadayaal waxaan ku soo gabagabaynaynaa war wixii aan idiin hayno oo aan idin kaga soo gudbinayna telefishinka Universal Studios ee ku yaalla magaalada London. Anigoo talwaayna waan idinla soo codsiinayay intaan warkan war ka xiga. Haddii Allaah wada ogolaado aan mar kale ku kulmi doono aniga intii igala qayb qaata waxaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.